kulanti wacan daawadayaal halkan na ga aran en somaali tv kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qibi ka noqonaya hogaamiyaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo garab culus ka helaya maamulada puntland iyo s as khatumo fariin cad oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u diray kulamadii ugu dambeeye ka dhacay magaalada muqdisho ee ninka lagu qancinayo u guuldara weyn ay kala kulantay vila soomaaliya ddhaqaaqyada xoogan ee xiligan socda ayaan idiin soo gudbin doona wararkii ugu dambeeye shirka golaha wadatashiga qaranka oo markaan qarka u saaray inuu fashilmo qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka noqonaya wararkii ugu dambeeye asaaraha ka dhashay dagaala culus oo ka socda deegaano ka tirsana gobolka shabelaha hoose ciidamada dowlada iyo xubno katirsana kooxa hubasaneshabaab oo halkaasi ku dagaalamaya deegaanada muhiimkaa xiligan la qabsaday iyo go-aan culus oo kasoo baxay wasaarada difaaca soomaalia xog ku sabsanna halkan ayaankugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeye wasiirka arimahadibaadowladafea loo tilaabo layaab la sheegay in laga qaadiyo etoobia xiisada labada dal oo mar kale cirka isku sharirtay iyo fiqi oo maanta dholtuska ugu wey soo bandhigay ayaa idinsoo gudbin doo cabsida etoobia qodobada iyo kuw kal aa ku daawadoon warark janalkeena rn somal t muqaausoogaasi sheergar g soobi qyb noqo saaiibagu xiran e mar walbe xogaa yo macluumaadka xasaasiga k soo geli wiii araja qeybta hoosealad ee janalk nogula wadaag hadii an ku bilowna madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmud madoobe mudooyinka ugu dambeeya si weena kaga soo horjeeday qodobada looga hadlayo shirka golaha wada tashiga qaranka ee ka socda magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa qaaday dhowr tillaabo oo xasaasiya ninkan ayaana la werinayaa in uu maalmaha soo socda dib ugu laaban doono magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ee caasimada ku-meelgaarka dowlad goboleedka jubbaland waxuna si weenna kaga biyo diidan yahay in doorasho qof iyo coda soomaaliya ay ka dhacdo iyo sidoo kale darabaadka culus ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uuu diraya qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada taasi oo qusaysa arinta xilligan taagan iyo dadaalada la bixinayo maadaama isbedel weyn oo dhinacyo kala duwan la u muuqda markaan inuu dhacayo isla markaana qeybo fara badan oo kamida dhinacadan ay dejinayaan qorsho ballaarankaasi oo ujeeddada ay ka leyihin loo arkay inay tahay mid ay doonayaan in guulo ay kusi hoyaen isla markaana ay diradda ku saareen tillaabooyinka loo qaadiya dhanka qoorshaha dagaalka iyo sidoo kale in laga hortago waxyaabaha keeni kara isbedelka siyaaseed aan wanaagsaneyn axmed madoobe ayaa waxa uu sheegay doorasho qof yocoda soomaaliya inaan laga qaban karin mar haddana aysan muhiimen in laga hadlo maadaama golaha wadashotashiga qaranka uu tilmaamay laba maamul goboleed isagoo tusaale weyn usoo qaatay puntland iyo sidoo kale maamulka kumeelgaarka sc atumo ee fadhigase magaalada laasacanood waxauuna tilmaamay in dadka soomaaliyeed a wax aysan ku midaysaneen markan in laga hadlo madaxweyne xasan sheekh maxamuudna uu markaasi banaanka keena qorsho muddokorina oo dhinacyadan uu sameynay ay tahay wax dhibaato weyn ay ka dhalan karta taasi oo ubaahan si wada jira dhinacyadan xiligan inay ugu guulaystaan qorshaha dadaalada ninkan uu dabada ka raexayo iyo goanada xasaasiga xiliga la gaaraya ayaa ah kuwo isbadelo dhinacyo kala duwan la keni kara islamarkaan ubaahan si weyndhinacada kaga shaqeeyaan dadaalada xubnahan ay sameynayaan iyo go-aanada la gaaraya ayaana loo arkaa inay tahy mid ay si weene kaga fakarayaan ayadoo xaaladu markaan y u muuqato inay tahy mid isbedeli karta isla markaana inta ugu badan dhinacadan ay dejinayaan qorsho ballaaran kaasi ay diiradda ku saarayaan dhaqaaqyada siyaasaeda e xilligan socda iyo go-aanada muhiimka ee la gaaraya kuwaasoo laarka markaansi weyn inay kaga fakrayaan xubnaha golaha wadatashiga qaranka ayuu sidoo kale ugu baaqay in masiirka dalka aan la burburin sidoo kalena aan laga fakrin waxyaabo horsadi kare isbedelka iyo sidoo kale markaas xaalado adag maadaama dhibaatooyin fara badanlaga dhexli karo sidoo kalloo bahaya in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood oo keeni kara dhibaatooyin horle unabahan si wadajira dhinacadaninaykaga shaqeeyaandilaabooyinka ugu badanee dadala saaray yo qorshaadadaalada qyb fara baanhac siweyna kaga fakarayaan ayadoo inta ugu badan dhinacada ay diidaaan xooga ka muujinayan arintooda sidoo kalea ay umuuqato ameynwans ka dhalan karto ogaanka ugu sareeya maamulka jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu xiligani doonaya inuu ka hortago waxwalbaoo ku adan doorasho dadban in soomaaliya ay ka dhacdo sidoo kalena madaxweyne xasan sheekh maxmuud u guulo markaas siyaasiakasoirka golawtash qaranka axmed madoobe oo hygauka degay magaalada muqdisho kulamo caadi ayka socdeen eelasoo dhaa ayamarkaasinugu badanulmawa ura ninkan in howlka madaxtooyada shararka ka socdan udib ug soo laabta ilamarkn laga baajiyo safarka doonay inuu kismaayo u ooo hadi markaasubao usa dibdaba muqdisogsoolaabaoonimaadaama hilaafka siyaasiga kala dhe i soomaalia xiligan halka ugu sareysa gaa muqat iiga ameynnidali kar ido raabeaa muujixubnaa kal e maamulgobl dajirdhowr maamoo o aaayu hirka glawadaaqra gaawigoobatiasawarsbba mdeqaar kamimaamul goboleeaiyo sidoo almadawenislamarkanayka wada hadlayan arinta jubaldn koonfr galbeed somaliaiyoqaabka shirksi soco la qodobo wadajirkaga soo saari layeen inkastoo arinta jubald lagu xaglinyo rl wasare xamse cabdibare maadaama dega akaaskasoo jeeda adaa waa muuqata abada nqudhoswys kal fog ilamarkaaamed mdoe danihiia gaar iyo uwa siyaasiga intba uka wayy wa sharak loga hadlayo a muqbnqo adai ee filla soomaaliya ay doonayaan inay qaadaan tilaabooyin siyaasadeed oo ninkan ay u baahan yihiin inay kaga taqallusaan balse waxauu fahmay shaxda loo dejinayo iyo sidoo kale qorshaha weynkaasi oo dhibaato uu kala kulmi karo haddii xilligan sidan uu kusii socda sidoo kalena horseedi karta isbedella waaweyn inay dhacaan taasi oo cilaaqaadka markaasi dhinacyada fila soomaaliya iyo ka dhexaysa markaasi jubbaland sare usii qaadaysa axmed madoobe ayaa sidoo kale waxa uu rajo ka qabaa in shirka golaha wadatashiga qaranka sidaana lagu soo gabangabayo isla markaana wax qodobo aysan kasoo bixin maadaama xaaladu ay isbadeli karto sidoo kalena uu ku doodaya markaan in jubbaland iyo sidoo kale loo baahan yahe ss kaatuma in magaalada muqdisho lakana si shararkan ay kaga qayb galeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana ilaa iyo hadda aan laga qancin tilaabooyinkan waxaana suurtagalahayn in shirkan puntland ay kusoo biirto maadaama maalmihii lasoo dhaafaba ay soo baxiyeen xogo kala duwan oo ku adan in siciid cabdulaahi den uu iska xira albaab walba oo siyaasiya oo filan soomaaliya ay rajo kaga qabtay in ninkan uu muqdiso ku iman karo maadaama dhowrkii sanadood ee ugu dambee shararkan uusan ka qaybgelin si kastabat lamaga halka waku dambeyn doonan balse waxaa socda dadaaladii ugu waaweyn kuwaaso la doonayadhinacada in gol ay ku soye isla markq tilaabooyi kala duaoodh kuwa draa ku saara in markaay ku guuleystaan awooda siyaasadeed eay doonayan in mudokori h a lagu daro wala oowarmtwarark dowladda federaalka soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay aan howlgalo xoogan oo markaasi shabaab lagula dagaalamaya waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose waxaana howlgalkaasi la sheegay in ciidamada ay markaas ku fidiyaandhul ballaaran oo shabaab lagu xiray oo deegaanadaasi ku yaala ciidamada ayaa gaaray markaasi deegaano hor leh oo u dhexeeya magaalooyinka afgooye iyo markaa halkaasi oo horey ay u joogeen xubnaha ka tirsan kooxaha hubeysan ee shabaab ee deegaanadaasi ka dagaalamaya sanadihii lasoo dhaafay sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo waramaya in fariisimo iyo saldhigyo cusub ay ka samaysteen na deegaanadaasi oo dhacaa aaga xeebta si markaasi looga hortago weerarada shabaab ay fuliyeen inta howlgalladan ay socdeen waxaa sidoo kale ciidamada u suurta gashay inay markaasi gacantahay ku dhigaan dad lagu tuhmayo inay ka tirsayaen shabaab oo markaasi bartilmaameedyo halkaasi ku lahaa sida ay shaaciyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalada ka socda eena gobolkaasi ujeedka ugu weyn ee howlgalkan ayaa sida shabaab looga sifay lahaa aagga markaasi deegaanadan oo abaabul uu ka socda muddooyinka lasoo dhaafay inta badanna weerara ay kasoo qaadaan kooxa hubatan dhanka kale ma jirto ilaiy hadda wahadl kasoobax shabaab oo ku aadan howlgalkan ay guulaha ka sheegteen ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ee deegaanadaasi ka dhacay si kastaba tee shabeellaha hoose oo hoostaga koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxaa mudo dheer ka socday howlgallo waxaana ku yaalla xerooyin waaweyn oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa kumeelgaarkah ee katirsan midooda afrika ee markaasi na magacooda loosoo gaabiyo admis waxaana socday dhadhaqaaqyada xoogan oo ciidamadan ay doonayaan in shabaabka ay kaga xoreeyeen deegaano fara badan oo muhiima oo gobolkaasi ku yaala uudahaanwadalwararkaadkalas كابتن سومالي تيفي وأنك أنت مقال كانت الدوك سوغر سي شرقرا نوصو بركاب كان نوصو حبذا نوحرا إبر او أوكا إي معلومات كحساسة هل كان سوغر إنما